مدحوينها دولت جوبلد ككونفرق البيت عبد العزيز حسن محمد لفد قرين أي شركة دومية شركة قولها وزيرها دولت جوبلد ككونفرق البيت وتضبات كان لوجوها اللي أرمى أي كميتين أمني قد دخل لها قرقار كديجانة دولت جوبلد كاسي أو ميلها خار أي كجيران حالات بني أدنمو وعشركة سيدا أسي أو كلي وربحين لوجو دقيستي وزيرك وزارة دستور كأي هول ودينة وزارة كاسي أو كساب سنيد وحيابها أو خبسومي وزارة أنت أي جوكت حفيزك سيدا ورباينتا وشيغي وزيركا ورفافينتا كونفرق البيت الصوماليا هوي هذا لحيتي سفر وسمدوين عبد العزيز وسكاسيدي مقالة سمرب حرونتا أمبا عاصمة دولة قوريتكا قلمدوك وزارة أمنيقة دولة قوريتكا كونفرق البيت دويان واربحين قودية كوبيدي اسبوعي لها تلافي عرمو كسابسان لنيقة أمنيقة ديغانا دو كونفرق البيت الصوماليا way kala ma ila raayo saad warbixin guud lagu dhugun siday aan wasaaradda gargaarka arimaha gargaarka iyo musiibooyinka saasato way kala warbixin guud lagu dhugun siday wasaaradda dastuurka oo iyana ma ila raayo isku dahowti arimaha ugu ka dambooyay dhiniga dastuurka aan safarkii ugu dambooyay degmada xudur runtii masuuliyiinta dowlad goboleedka afur galbeed oo ka sareeyay madwiin abd axiis iyo uu ka maqnaayay iy dhamaan golaha wasiirada qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo masuuliyiinta agaasimaha guud ee madaxtooyada runtii oo yoon may laayay soo warbixin guud lagu dhiibi golaha wasiirada lagu sii walaabiga qabsoomay runtii xudurka qabsoomay kabilabo aan madaxweyne abd axiis xasan madlafta gareen yaa wayba golaha wasiirada warbixin dhameystiran oo runtii meel farbadan taabadaas uu ku siiyay safarkii uu ka seedi aan magaalada samareeb oo uu ku qayb galay shirka lin ku dhawaay arimo doorashooyinka kaaso waan dhahay dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir shirkaas oo madwiin Cabdi Axiis laftigaan uu soo sheegi in intii uu ka suganayay magaalada Samareeb walaabo far badan oo masiiri ee runtii oo ka saabsan dhiniga doorashooyinka lin ku dhawbi arimo gaasna may la raayay uu saada walaabo far badan iska afgoradi وصو ولي بمدوين عبد العزيز وسدبن حسوسي غلوشه وزيرده مرحله دوغي لهنمري ارموين كون دورشوين كرونتي او شركه ان كبدنا يي كدين مغالده سمريب شركه ان كهري سمر شركه سمريب 1 سمريب 2 اي سمريب 3 اي سمريب 4 او كان كدنبويه مدوين عبد العزيز لفتغرين وي باب شيغي غلوشه وزيرده سن شيغي اني ما لرايس شركه ان كدنبويه او سمريب 4 رونتي waliya oo far badan lagu dhawbi dawladda koonfur galbeed dawladda koonfur galbeed Soomaaliya uu soo hoggaamiyay una runtii door ADD muuqda iyo ku lahayd tii shirkaasi runtii arimo far badan oo sulh dhinishay ee runtii oo fikrado la shalqabay runtii madwiin Cabdi Axiis uu kaalmiyay uu ku jeesay sidii uu hanis ka dhawaay lahay arim dadkaas masuuliyiinta ay meelas ka suganayd runtii madwiin Cabdi Axiis way baba sheegay in shirkaasi waliyaba uu linku dhawbi intii badan la iska afgoradi madii lagu reeba arintii runtii gobolka gedo oo aan baahan iyana marlamaad inay lagu fadheeda kaaso uu suurji fayl uu ku muuji hadii shirkoon hadareerada tumiishanta oo uu ka baaqay madwiinaha federaalka maxamed abdullahi farmaajo naska kooy magaalada garoobe inay meel raayo sada arintii gobolka gedo iyo walyaabaga jiroona uu ka rajumay madwiinaha abd axiis in doorshi uu ku qaado doona waana meel raayo sada la xaliyo doona soo sheegay madwiinaha saasahaato way baaboy roobixin guud lagu dhugun siday wasaaradda amniga dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo yimaay la raayay saada ay ku dhawti isbuuci la hadhaafi xaalado amniga dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya kaasoo u sahay ko-ADD degan madil ku reeba deegaanka Deynuunay oo barnaamijkii bush clearance-ga aanba la kasifayay geedo uu ku bilaawada runtii oo niminkii nabadiidka ay sida caadada banhayti iyo suubiyeen arimo amni darre ah waan ka waxyeelayeen runtii dadkii shacabka haay meelos u dhawaay gaar ahaan shaqalo shuhul asfuli ay runtii dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wasaaradda amniga ilaamo amniga iyo khubarada dhiniga amniga in qaabil sanna dhamaan dib aan iska noqdo doonaan runtii barnaamijkaasi ku dareerida inuu aan si dareer doon waan halka guuleysada doona laakiin qorshaal cusub oo lin korseeda nimanka kan nabadiidka al shabaab inii may la raayay saada dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya maalmo hanin foole inii haban dhiga doonto biidin ilaahi kariim wasiir ku xigeenka amniga way kala ku doobay arimii yar oo ku dhigay degmada Wejid oo nimanka nabadiidka ayona deegaanada aan dhaw iyo kasuubiyan runtii waan ciidanka dawladda koonfur galbeed Soomaaliya oo kaashada ciidamada federaalka iyo meel raayay saad walba arintaas iyona diideen nimanka al shabaabka iniyo
hirgeliyaan runtii. En way ba warbixin guud lagu dhunsaday wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiir shee oo muddo runtii bil ka sugan xafiiska wasiir Umar oo isku warbiyay runtii arimoogii uu isku horeeyay walyaabiga horan qabsoomi walyaabiga haddii safadaha inay uu Soomaali raayisada ka talaabsadal sanadka 2022 runtii oo runtii la arkora warbixin ADD dhameystiran golo wasiirada la ku sii arimo dastuurka ee dawladda federaalka ee Soomaali haye dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo seenay qabyo qoraal ee runtii anbaahan in walbadan runtii la ku qabada wasaaradani ee balan qaaday in ay dardargelin far badan wada tashi far badan runtii iyo la soo bii doonta dhamaan aqoonyahanada walgoradka Koonfur Galbeed Soomaaliya kala soo bii doonta dastuurka federaalka in walaa uu ku eedan Koonfur Galbeed iyo dastuurka Koonfur Galbeed runtii sidii walin ku qabada lahay runtii waana lin dhameystir lahay saas haato way baba nimay la raayo soo warbixin guud in lagu dhun siday wasaaradda arimo gargaarka iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana ku dhawti walyaabaha ka qabsoomi arimo macluul arimo yaani in cadawtinimada hayti nimanka al shabaab hayo hor surmeen dadyowga Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bakool magaalada xadiis xudur runtii walyaabaha ku qabsoomi wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka runtii iyo warbixin dheer iyo ku dhiibti degmada Weejid saas haato qansax dheer diisoor deegaanada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyo meelaha qorshayaal farabadan iyo in ka degsanta wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka inkastoo meelaha la ka xusay in iyo wadanka ku jirna arimo abaar laakiin abaartan ka doorongeega Soomaaliya haysta ama Koonfur Galbeed haysta nimanka kan nabadiidka ee runtii oo nabadiidka al shabaab sidii meel raayo usad oo muddo in kor qaada lahay runtii waana meel raayo usad la arkora arin baahan in liin wada suruma ilaay madweyne ilaay wasiir ilaay xildhibaan ilaay shacab runtii arin baahan in al shabaab sidii isku reebo lahay in in iska rub qabsadiyo taa arin muhiim ah runtii sigriye Xuseen Cabdi raadiyaha telefishinka City Jawhar.